بسم الله الرحمن الرحيم مجعي جو عن ترسيد حسين وحق تسنا حرون تباف وإما قال المقطع شو أبو حنا جلسوا حرك تاع تلفك شاشة دور تاعك مغضى وحاجر قلادات أو كاخ بكر البرنامج كان كويك بوكس كا يولي بقلادات أو سن كاخ بكر هذي أن كور مرنا قلادات أو كاخ بنا البرنامج كان كويك بوكس كا مركي استعمال يسد أنت حنا قد يحسن دعاء صهرنا إن أن كنت سالينه برنامج كان كويك بوكس كا قلادات أو كاخ بكر هذا ولا عدد سيد عادي جو حق كومنت هاي التاريخ نمبر تحرع أكون كل اللي بتقرينا هي العكتسة أكون كل اللي بتقرينا هي العكتسة لنعم بديكتو حين ويا لميمة أما فافاهين رولا حريرته دعاذان دعاذي قيبتو سادة في رسيد وحكو يا لطوتاليس أو كلهم كان ديبتكا هي لسكوة ذا جيه سيدو كل كلهم كان كردت كان العقيس والسكوة ذا جيه ديبتكا هي كردتكا وإني مر والبابا إسلاحي كاذان سي دعاذان أي نغطر دعاذو لديو أنجليس لمركاسنا لوغو سميهو بوستين marka qarqad waxa suurtagal ah in aad labada account aad dacwada rabtid in aad marsiisid mid kamid ah in uu meesha uu ka maqan yahay hadii aan marka isku dayno anagoo heysanin account-kan aan lacagta ku debit garay lahayn in aan save garayno oo button-ka save ka aan riixno wuxuu soo tuuraya daaqad waanin ayuu soo tuuraya wuxuu kugu wargelinaya in dacwadaani ay ka maqan yahay account kamid ah account-adii loo baahnaa si lacagtaani loogu boosti gareeyo waxa ku soo bararta qalad ka sinow jiro si caadi ah waxa uu soo galisay akoonka u baahnaad in aad dacwada marsiisid isla markaasna lacagtan debitka lagu geeyo hadii aan isku dayno markay ina save gareyno si caadi ah u save gareynaya qalad labaad oo programka QuickBooks ka uu ka caawinayo inuu ka qabto ayaa waxa kamida hadii aad ka tagtid lacagta la debit gareynayo ama lacagta la credit gareynayo mid kamida hadii aad ka soo tagtid isla markaasna aad isku daydo inaad save gareysid qaabka uu kaaga caawinayo qaybta saddexaad fiirisay totaliska dhinaca debitka $20 waa laakiin dhinaca creditka waa 0 waa saa horku ugu sheegay waa in debitka creditka mar walba ay isla ekaadaan si dhacdadan ay noqoto dhacdo la diiwaangeliyo isla markaasna programka QuickBooks ka oo u save gareeyo hadaba hadii aad isku dayo markay inaad save gareeyo wuxuu soo tuurayaa daaqad degnin ayuu soo tuurayaa oo wax yar ka duwan daaqadii hore aan u arkayne wuxuu sheegaa in lacag ya kolomka debitka iyo kolomka creditka in aysan isla ekeen oo loo baahan yahay marka ina isla ekeysid waxa ku qasban tahay marka inaad mar walba waxa debitka agelinaysid wax lamida waa inaad creditka agelisa marka qarkood waxa suurtagal ah in lacagaha ay kala bataan dollar amba centiyo amba marka qarkood bini ay kala bataan hadii aad isku daydo marka inaad sidan ku save gareysid bacdama creditka uu ka badan yahay debitka waan isku dayno marka inaad save gareyno wali wuxuu soo tuuraya wax loo yaqaano warning message oo ku wargelinayo in debitkaaga creditkaaga aysan wali isla ekeen bacdama uu jiro wax loo yaqaan out of balance oo balance-iga kolomka debitka uusan la ekeen wali balance-iga kolomka creditka waxaad ku qasban tahay marka inaad debitkaaga creditkaaga mar walba isla ekeysid intaa wixii ka dambeeyay haddii aan saan ku save gareyno si caadi ayuu u qaadanayaa oo si caadi ayuu u save gareynayaa programka intaas waxa ku sii darsataa inuu jiro qaladaad fara badan qaladaadkaas oo programka QuickBooks ka uusan awood u lahayn in uu qabto hadii aad u baahantahay qaladaadkaas iyo waxay yihiin sida aad iskaga ilaali lahayd inaad baratid waxaad iigu maadoontaa hadii la yiraahdo xarunta Baffo ee magaalada Muqdisho assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh